toddobaadkan barnaamijkayga barbaarta show waxaanu ku eegi doonaa xaaladda abaareed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo waliba xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Haatan waxaan la joognaa Cabdi Cumar Cali oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK isla markaana ah isku xiraha dawladda Soomaaliya iyo waddankan aynu joogno ee UK. waxaan u malaynayaa jaaliyadda UK waa jaaliyadda ugu ballaaran haddii la yiraahdo dibadda dadka Soomaaliyeed ee ku nool waana jaaliyadda ugu waxqabadka badan ama ugu caawinta badan haddii ay tahay gudaha Soomaaliya runtii dadkooda Soomaaliyeed markay xanuunsadaan way xanuunsadaan waxay isku xilqaameen inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK inay lacag aruuriyaan lacagaasi marka dhowr qaybood u qaybsan yihiin dad waa dad ayagu inta xilqaamay individual oo lacag inta isku dardaray wixii ay qaban karaan qabtay cid ay u diri karaan u dirtay ayadoo laftirkeedu waa caawinad qayb kamid ah qaarna waa charities lacaga aruuriyay iyagana oo qaab charity ku gudbiyay oo iyagana toos dad kale ay xaq u joogaan oo charity-goodii lacagta ku bixiyay qaarna waa dad kaashaday hay'adaha caalamiga ah oo kale oo inta hay'adaha caalamiga xaflado u sameeyay arinta u bandhigay kala qayb qaatay iyagana lacaga badan aruuriyay runtii lacagta ugu badan ee waddanka laga aruuriyay waxaa la tilmaamayaa inay tahay ilaa 25 milyan oo dollarka Mareykanka marka Soomaalida marka waddankan joogto dhinac kastaba waxay uga qayb qaateen sidii ay u caawin lahaayeen walaalada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee macluush hayso in ka badan 10 milyan oo ku nool bariga Afrika ayaa u baahan iyagu xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah halka 25% ummadda Soomaaliyeed ay ka qaxeen gudaha waddanka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya halka laga cabsi qabo cunto yari baaxad leh inay soo food saarto dadka ku nool dalka Ethiopia oo gaaraya 4 milyan in ku dhow halka Soomaaliyana ay tahay 3 milyan dad ku sii gaaraya halka loo eego Kenya inay iyagu ka hooseyso labadaas wadan ee dariska yihiin ee Soomaaliya iyo Ethiopia iyagu gaaraya 2.4 milyan dadka Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen in ay sameeyaan meelal waaweyn oo la isugu yimaado oo ay ugu yeeraan dhammaan cid alla cidii ka damqanayso dhibaatada Soomaaliya ama muslim ha ahaato ama dadkan kale ajnabiga ha ahaatee sayidka weyn ku yaal Baker Street oo kale waxaa lacag laga aruurinayay muddo 2 maalmood waxaa isugu yimid culimada diinka waaweyn ee Soomaaliyeed waxa ka soo qayb galay waxa lagu Soomaaliya waddanka joogo waxaa ka soo qayb galo kale dadka muslimka ah oo aan Soomaalida ahayn cidii rabto inay wax tarto ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gasho marka runtii lacag aad u tiro badan oo aan la qiyaasi karin ayaa lagu aruuriyay halka waxa kale meel kale sidaas oo kala oo dadka Soomaaliyeed soo qaban qaabiyeen ay diyaariyeen jiro lacagna lagu aruuriyay oo qof kasto oo sadaqa baxsanayo qofka doonaba ha ahaadee ummadda Soomaaliyeed baxayo loo diyaariyay inuu sadaqada kula baxo sida ay lacagtu runtii u tahay lacag aad u tiro badan dadka bixinaya Soomaali kaliya ma dadku inta badan waxa ay ku leedaan wadada dheer ee ugu soo jiraan inay helaan goob ay cunto ka cunaan ama ay biyo ka helaan sida xeryaha qaxootiyada ee Dadaab iyo goobaha la midka ah halka ay qaramada midoobay sheegtay in carruurta Soomaaliya ku nool ay dhibaatada ugu darneyd ka soo gaartay abaaraha ka taagan dalka sidoo kalena ay sare u sii socoto dhibaatada ay abaaruhu ku hayaan bulshada Soomaaliyeed idinka guddiga ka abaaraha dhalinyarada isxilqaanta xiriir mala leedihiin oo dhalinyarada waddankan ama qurbaha kala jooga xiriir ma idinka dhaxeeya abaaraha iyo barnaamijyada tabarucaadda haddeertan waxaan arkayay daqiiqada koor gabar yar oo dukaamanka la wareegayso daasad gasac la wareegayso oo lacag aruurinayso oo irdaha istaagayso ma aha Soomaalida kaliya cid kasta ay aragtay weydiinayso waxay leedahay yaa ku ridayo daasadda waxa ku qoran maxay ahaydey dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato lacag loo aruurinayo ku qoran marka runtii aad iyo aad baan ugu amaanayaa waana waxna dhiiri gelinayo nana farxad gelinayo iyagana waxaan leeyahay dadkiina wuxuu qabtaa halkaan ka sii wada goobaha ugu badan ee abaaruhu ka jiraan waxa kamid ah gobolada koonfurta Soomaaliya oo iyagu ah dad beeraley oo aan helin 3 sano ugu dambeysay wax roob ah taasina ay sabab u tahay dad badan inay waayaan xoolahooda iyo dhulkooda beeraha ahaa dhalinyaradu oo bixi mustaqbalka bari balse waxa meesha ka maqan dhalinyaradii iyo dadkii ka weynaa wada xiriirkooda dhalinyaradun waxa inta badan ayna aaminsanayn dadkii ka horeeyay ayna aaminsanayn lacagtu inayna gaarayn dadkii loogu talagalay iyagu inay isku xilqaamaan markaad la hadlayso adoo dhalinyarada la hadlayo maxaad uga saari kartaa shakiga ku jira ama dadka Soomaaliyeed oo fikradda aaminsan waxaanu sameyn karnaa inaan dirno iyaga ku hagaajino xagga maxay ahayd dawladda aanu ku hagaajino ay tagaan la kafaalo qaado inta ay joogaan security-gooda
la wado meesha ay rabaan la geeyo lacagtana meesha iyagu ay jecel yihiin ee arkaan indhooda kusoo arkaan dhibaatada meesha iyagu ay la jecel yihiin dhibaatada ugu baahan ay ka jirtana ay ku bixiyaan lacagta sidaasaan diyaar ugu nahay maqaaladii ugu dambeeyay laga qoro abaaraha ka taagan gudaha dalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan 1300 oo Soomaali maalintiiba inay gaarto xerada qaxootiga ee Dadaab isla markaana xeryaha ku hareeraysan Dadaab sida Dhagaxley Ifo iyo waliba Xagar Dheere tiro ahaan waxaa la sheegaa in loogu talagalay 90,000 oo qof inay qaadaan saddexdaas xero balse ahaatee 380,000 oo dada inay ku xareysan yihiin ayaa la sheegay xerooyinkaas halka xerada Dhagaxleyna la sheegay 17 iyo bar boqolkiiba inay yihiin caruur dadooda u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sano jir halkay waliba maqaalkuna uu dhigayo 6 daqiiqaba qof Soomaaliya inuu u dhimanayo biyo la'aan ama cunto la'aan taasina waxay halkaas ka tusinaysaa dadku sida ay daruuriga ugu baahan yihiin in kaalmo degdeg lala gaaro marka adigoo dhalinyarada la hadlayo fariin u dirayahay maxay tahay dardaarankaaga adoo marka dhalinyarada gooni ula hadlayo marka laga tago shacabweynaha Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaad tihiin ubixii wadanka Soomaaliyeed waxaad tihiin lafdhabarkii ummadda waxaad tihiin generationkii barito waxaad tihiin dadkii dhibaatada ka saari lahaa Soomaaliya ay ku jirto maanta maxaa yeelay oday waa la arkay waxba waa qaban waayay kii kaloo ku xigay oo middle age ka asagana waa la arkay waxba waa qaban waayay hadda wixii joogtaa kaalintii dhalinyaradu marka waxaa laga filayaa wadanka burbursanaa 20 sano in ay hagaajiyaan oo colaada wadankooda intay dib ugu noqdaan ay ka saaraan inay dhaxda u xirtaan ma aha kaliya macluusha maanta jirto waxa keenay oo koos gareeyay haddii aysan colaad jirin macluushu sidan baan umaysan dhacdeen maxaa yeelay colaada ayaa waxa keentay dhibaatada hadda jirto aan dhashay nabadgelyo markii la helo ayaana wax walba la hagaajin karaa wax walba la heli karaa sidaa darteed wadanku wuxuu sugayaa dhalinyarada Soomaaliyeed nabadgelyo ayuu ka sugayaa xalaad inuu ka biyo ayuu ka sugayaa dawlad fiican oo shaqeysa ayuu ka sugayaa bulshada markaad la sheekaysatid siyaabo kala duwan ayay u aaneynayaan inay ugu wacan tahay abaaraha ba'anay ka jira gudaha dalka Soomaaliya sida isbeddelka cimilada iyo waliba dhaqaalaha oo la lunsaday inay sabab u tahay inay dadkaas abaaruhu haystaysan gaarin haddaba daawadu adiga maxay kula tahay inay ugu wacan tahay dhibaatada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya